Odayaasha iyo golaha deegaanka oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen shir looga hadlayay ammaanka oo shalay lagu qabtay magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Aadan Geese. Kulanka maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay ku yeesheen odayaasha golaha deegaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ku taageerayeen kulamadii dhawaanahan ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isla markaana looga hadlayay ammaanka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shirka jaraa'id magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay ku qabteen ay ku dhaliileen odayaasha saxiixiyaasha 42 oday ee la sheegay inay soo xuli doonaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen odayaasha isla markaana ay dalbadeen in laga mid yeelo odayaasha soo xulaya xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan odayaasha goobta ka hadlay oo ayagu dhammaantood soo dhaweeyay howlgalka jubban looga magac daray iyo weliba dhiirigelinta ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee halkaasi qaybta ka ah. May taagarsannaa shirkii shalay oo madaxtooyada ka dhigaya taagarsanna, may libkaanaa afartan iyo koowdii shalay meel la ka hadalay libakaana ma ogolaadaan sahayaalka lagu guraa ma ogolaadaan diidana ani wadanka waa leeyahay qobado wadanka nabadgelyadiis tii shalay aragday la ku hadalay ani la ka kaa iyada amar la shirku jiraad ka saabsan yi saasnu waa ogolna aniina na arag hooy shir jiraad la dhakay la haani oo afartan iyo koowdii leeyna hadalka leeyin furo lagu reebo malaagada gobolka lagu reebo dadka barshay banaankana noo reebo ma ogolaadana diidana ee waan taagarsanahay in yacni barnaamijkan yacni oo shalay laga hadlayo oo saddexda gobol yacni ciidamada looga dhisaayo degmooyinka waana taageersanahay waxaana ku taageersanahay wadada u haboon oo loo mari lahaa in loo maro yacni ma kuma taageersana in wadda qaldan loo maro anaga waa ku taageersanahay in wadda nidaam ah fiican oo yacni oo waxna lagu sameyn karo oo lagu xireyn karo waana ku taageersanahay waxaana ku taageersanahay odayaasha dhaqanka soo jireenka ah oo yacni ogoligooda samaha ka talan jiray yacni oo dagaalka hoggaamin jiray in yacni loo mado inaysan loo marin qof yacni oguli iska soo xiray oo yacni oo ku kooban yacni waxyaabaha uu wato daniis khaaska wato in loo dabamado annaga raalli kama nihi. Waxaana raalli ka nahay in nidaamka la rabay ugu habooneed oo yacni oo niminkaas loogu xirin lahaa in loo mado taasna waxaa loo mari karaa. Waxaa jiray odayaal soo jireen ah, waxaa jira nabadoona jira, salaadiina jira, wax garada jira, ururada bulshada jira, in nidaamkaas loo maro ayaan taageersanahay. Taariikhda lahaa shalay shiradhi ciidanka faraxsan, laakiin may madwal beeray oo madu beeray liin sheegnay la marahaanay maalin ilaahay geli filinko gaar ay liin shidnay beryaalku maylu ka hadalay baarlamaan la xulay rumu hadda ka hora ammaan seela keena lir ammaan dhaqaale keenina dhaqaale seela keela ammaana keenina marka markii walaagay liis naray waay may leeray doori uu kumay wiinga leh ukun liin aragna doora mal aragna haddana doora liin aragna ukun mal aragna marka su'aal noocaas ay teegin mahabad yaa may ciidanka faraxsanaa inay shir la goobada ka saabsan ammaanka hal goobaday laakiin walaa weelo fayl waliin weelana liin sheegnay ku roon tan kale maansado yar oo maa ka saabsan inta mariifade anoo mudana madaxweyne Sharif Xasan aan diraw mudana madaxweyne maansan maa ka saabsan yantaa keen mariifaday masgantaay amaahi madil murumay oo muufida laakiin wadi maraagi hormaray Muqtar Sheeman Nur walaalshay linka margaamay mudanay lix gobol oo talayay ii marwooyinkii magaalada ku amar qaaday wal ilaahay keen gooya magaalada gobaha muufada meel afka ka margaamay dadka madaas adka hoobi madamadoo ka haya kala mudana madaxweyne dadka ad warsho dhigin sidaas ahaadeen dad barmiila ku biyaaw ay naganay dad elkii dilaw anakin ku biyaana Aadan Xasan Cismaan Aadan Geese TV ga caalamiga Somali Cable Baydhabo.